duhur wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan warka duhur raadiyaha kulmiye waxaana ugu waaweyn dagaalka u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka la sacaanood oo galay maalintii 9aad iyo dhinacyada oo isku adeegsanaya hub culus shacabkii ugu badnaa oo ka barakacay duqeymaha iyo dagaalka ka socda magaalada la sacaanood ee xarunta gobolka Soomaa qaar kamid ah xilibanada golaha aqalka sare oo mooshinka gudbiyay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ciidamada militaryga Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxii caafimaadka la shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug maamulka gobolka Banaadir oo qeyladhaan ka muujiyay askarta hubka ku dhex wadata caasimada dalka ciidamada booliska magaalada Jowhar oo ku raad jooga soo qabashada ninkii ka dambeeyay dilkii ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Taliye sare oo ka tirsan dawladda Shiinaha oo booqanaya dalka Ruushka. Iyo qaramada midoobay oo madaxweynaha Suur ayaa ku cadaadinaysa in gargaar la gaarsiiyo dadkii dhulgariirku uu saameeyay. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan dhageystayaal waa duhurnimo talaada taariikhduna waa 14ka bisha Febraayo sanadka 2023ka. Warkas duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaana idin aqrinaya Shucayb Maxamed Daahir yaani go ahlul Maxamuud Aadan. Markana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay dagaalka u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood ayaa galay maalinkii 9aad iyadoo dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsanayaan hubka culus waxaana dhinaca kale shacabkii ugu badnaa ay ka barakaceen duqeymaha iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararkii ugu dambeeyay Laascaanood waxaa inoo eegaya Sakariye Maxamed Salaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shacabka ku dhaqan waxay dir isla noqdeen dagaal 9 maalin si toos ah uga socda magaaladaasi waxaana dhinacyada ku dagaalamay magaalada soo kala gaaray qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac jabhada SSC ayaa sheegtay in magaaladaasi inta ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Soomaaliland ee sanadaha badan magaaladaasi gacanta ku hayay sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka shacabka maadaama xilliyada habeenkii ah marka ay kala qabowdo xabada ay ka soo adeegan jireen tukaamada marmarka qaarkoodna ay bilaabanayso rasaasta noocyadeeda kala duwan waxaa Laascaanood dhimashada iyo dhaawaca ugu badan uu soo gaaraya dadka shacabka ah dagaalkan xalay dib uga qarxay magaalada ayaa noqonaya markii ugu horreysay labada dhinac xilli habeen ay ku dagaalamaan magaalada tan iyo markii uu dagaalkan uu ka bilowday magaalada Laascaanood 9 maalin ka hor waxaa dadka deegaanka iyo kooxaha gurmadka ay sheegeen in Laascaanood xilligan ay gashay xaalad dagaal oo aan lahayn dhammaad ayna yaraadeen adeegyadii bulshada muhiimka u ahaa kooxaha ka shaqeynaya u gurmashada shacabka ee habeen iyo maalin dushooda lagu dagaalamaya ayaa sheegay in ay adag tahay in gurmad dhammaystiran la gaarsiiyo shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka maalintii 9aad ka socda xarunta gobolka Sool waxaa burburay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Soomaaliland maadaama wili dagaalku halkiisii uu ka sii socdo taasi oo ka dhigan in labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ay wili wadaan dagaalka una marba marka ka dambaysa ay xaaladu sii noqonayso mid ka sii daraysa si kastaba labada dhinac ayaa hore u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabi joojin balse ma noqon mid hirgasha waxayna noqotay mid ku kooban oo keliya afka shacabkii ku dhaqnaa magaalada ayaana intooda badan iskaga barakacay magaalada maadaama xaaladda ay noqotay mid mar walba laga filan karo dagaal oo ku daato dhiig shacab madaxda Soomaaliland ayaa hore dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ku sheegay mid ay abaabulayaan kooxo gabaad ka dhiganaya shacabka halka hoggaanka SSC-na ay dhankooda sheegeen in ciidamada Soomaaliland ee ku sugan magaalada ay weerar ku yihiin dadka deegaanka oo ay tilmaameen inay yihiin shacab iska difaacaya weerarka ay Soomaaliland ku soo qaaday Laascaanood madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya xubnaha beesha caalamka siyaasiyiinta culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu baaqay labada dhinac ee ku dagaalamaya magaaladaasi in ay ku soo noqdaan wadada wada hadalka arrimaha la isku hayana lagu dhameeyo miiska wada xaajoodka lana joojiyo xabada dhiigga shacabka uu ku daadanayo ee ka socota magaalada Laascaanood
xaaladda magaalada Laasaanood ayaa ah mid aad u cakiran waxaana saacad ba saacad ka dambeysa la filan kara in xaaladdu ay sii xumaato isla markaana uu dagaalku u sii xoogeysto magaalada ayaana ah mid inta badan ciidamada Soomaaliland ay ku wadaan duqeymo kala duwan kuwaas oo inta badan u geysanaya shacabka dhibaato Danka kalena qaar ka mid ah xilibanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta mooshinka gudbiya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mooshinkani ay gacanta ku hayaan isla markaana ay dib u eegid ku sameynayaan. Waaron xeerasaadkan waqti waa naga qaatay. Markii koodii hore waxaa keenay golaha gudiga xeerasaadka ayagoo waaxda sharciga ah mintaqaana caawinayso tii ayadeeda la qoray golahaas kuma raacan mid kale ayaa dib laiskugu dayay waa middaan maanta akhrinta koowaad oo hadda la keenay senatoradana hadda iskuma raacsana laakiin waxay ahaataba qiil laguma dhigayna haddana waqti badan uu qaatee hal boobsii kala xa waa aragnay inuu maanta dhammaado laakiin haddii la hubanayo dadka qaarna ay leeyihiin maanta la waxeeyo waxaan siinaynaa in la soo hubiyo sharciyada kale noo yeelana nagama habsaami doono insha allah ayagana waan ka shaqaynayna marka ha la soo hubiyo saacadna uma qabanayno adankay ku xiran tahay maamulkaa soo sheegaayo wax saacado emergency amase amar aan dullugayn ma jirto soo akhriyo markaan aragnana inaad mutaqaana diyaar tihiinana maamulka mutaqaana soo sheegaayo xilliga la mutaqaana golaha waxaa kaloo jiro taasalkaas aan ugu bixinaa baalkaas hubana mutaqaana u dirnay waxaa kaloo jira motion ay keeneen senatoro oo arrinta soo iyo Laascaanood ku saabsan motionkaas aga waa qabannay laakiin casiya ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo asagana dib aan u dhignay markuu xilligii soo dhameysto brosesskii soo dhameysto insha allah markaasaan asagana dib idinla soo wadaagayna marka waad mahadsantihiin waxaad adinka noo qaadaan oo sharci ah sharci ah annaga sharci aan ku shaqaynayna nidaam ma raacayna golaanahay marka aad iyo aad u mahadsantihiin shirkeenana waa noo xiriyaa maanta mooshinkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Laascaanood ay sii tarayso xiisadda ka taagan iyadoo maalintii sagaaladna ay ka socdaan dagaalo toos ah Dhanka mudugga hadii aynu eegnaa ciidamada militaryga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen madaxii caafimaadka la shabaab u qaabilsanaa gobolka mudug waxaan ka wareysanaa warkan wariyeena Xasan Axmed Maxamed tahay in xogta dalka garhaan qabta koylaatnaad ayaa halkan ugu soo baxay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka mudug garhaan qaad deegaanada caadi iyo camaaha iyo sidoo kale bulshan iyo aagaas waxaa ku soo qabteen qof lagu magacaabo ama arjoor lagu magacaabo Salmaan Daadir oo ay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya xaqiijiyeen inuu ahaa madaxa caafimaadka iyo sidoo kale saxiixa dagaalamayaasha Al-Shabaab magacaabnaa deegaanada koonfurta gobolka mudug saraakiisha guutaha saddexdamaad ee laatnaad ee militariga Soomaaliya xaqiijiyeen inay ku soo qabteen howlo qaas ah oo in dhowr maalmood ay jireen oo ay ka sameeyeen meelahaas ugu fogeyn deegaanka xamaare ee koonfurta gobolka mudug isla markaasna u suurta gashay inuu u gacan galo ay ku soo bandhigeen kalaska militariga Soomaaliya ee leeyihiin meel goobaha ka dhan yaalla koonfurta gobolka mudug shishtilaayd oo ay qabteen soo hoosha sargaalkan kadib waxay sheegeen in sargaalkan uu yahay mid diin ah isla markaasna in badan oo maalmaha ay ku dhigi jireen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya isla markaasna baartan rasmi ah ku sabab dhanka kale xasan waxa la sheegayaa in deegaanka qaycad uu dagaal ka socdo warkaasi maxaa ka jira deegaan ayaa waxay sheegeen in dagaal u dhaxeeya militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta iyo ciidamada deegaanka oo dhinacyo dagaalmayaasha Al-Shabaab in maanta tirada uu jiro ka dhacay deegaanka qaycad ee koonfurta gobolka mudug deegaanka qaycad oo isniin ku soo maray lahayn laakiin tirada uu jeeday sidoo kale imaaday waxaana Al-Shabaab iyo ciidamada garabsanaya waxaan halkaas ka dhacay dagaal kooban oo wax ka sidana soo dhacay hadana israsmi wax been kartaa taas oo dhacay dadka deegaanka oo la hadal xaqiiqay in rabaad goosto ka maqlay deegaanka laakiin ay tacadii kale inta ku dhalatay gudaha deegaanka saacad ku furtay gobolka mudug dhinaca kale meel u dhaxaysa deegaanka qeexad iyo sidoo kale deegaanka doon laaya waxaa maanta ku bilaabay saddex xamad oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab
أنا اعتمادي كدي مركي حمى الشباب أو دوني صحيح وأنا إيش بخير له شديدًا لكل من إذا ما كنت سنجلو بسبرالكا وحالك سكنا بدل تاس وكتير هالك سلبي بس حلو ما بيفتح سبرال ما يشاء الشباب أدبو ما هتسيني هاي وريه إن حسن أحمد محمد markana maamulka gobolka Banaadir ayaa qeyladan ka muujiyay askarta hubka ku dhex wadata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa warkani ka waramay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa naba sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iskaashanaya ayaa xalay Muqdisho ka sameeyay howlgal dad badan lagu soo qabtay kaas oo laga sameeyay qaybta wali oo cad ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan iska kaashanay ciidamada booliska qaybahooda kala duwan iyo kuwa hay'adda raba sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaha qaybta wariyo cadde Isaaq Maxamed Ciise oo ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay howlgalada dadka lagu soo qabtay isagoo oo shaaciye in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu soo galay Muqdisho shacabka ayuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka nimanka nabadiidka ah ee qawaarijta ah ee dadka Soomaaliyeed dibkan aragteen ku haya ee dagaalada haddu meel kasto ay go socdaan ee gobolada laga soo faarujiyay waa ogtii magaalada Muqdisho soo galeen waxa lagala dagaalamay cirka lagala dagaalamay dhulkii lagala dagaalamay dhaqaalihii baa lagala dagaalamay warbaahintii lagala dagaalamay oo ogtiin intina hadda meesha fadhiisa qof ay sa dhibaateys qof ay sa dhibaateen kuma jiro haday sa adigu ku dhibaateen ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo meel kasta waa ogtiin wixii qaraxay magaaladan ka dhacay oo hadda qarxi soo buu ugu dambeeyay dadan waxa galabsan oo masaakiin ah oo danyar ah oo muxuu ah xamaalata ayaa meesha ku dhibaatoobay waxa aan raadinayno bulshada hadda meeshan kugu soo baxday oo halkaan isugu keenay waxaan rabnaa marka koobaad horta gacan siina link weydiisanaya si nimankaas qawaarijta ah ee horumarkii dalka hortaagin ee nabadii hortaagin ee bulshada muxuu aha dhibkaas har iyo habeen joogto ku haya maalin kasta qof aan waxba galabsan ay dileen qof aan waxba galabsan ayay qarax la beegsadaan dagaalka lagula jiray nimankaas magaalada Muqdisho uu soo gala intii naas caawada meesha fadhiisa qofba guri laga soo waday qofba guri ka soo toos gudoomiyaha hodan oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay ku jiraan xeryaha ciidan ee ku yaala degmada Hodan dadka shacabka aan ay dhibaateenayaan waxa uuna tilmaaminaysan aqbalaynin ciidan shanshan u socdo oo mooto bajaaj saaran isla markaana dadka dhibaato gaarsiinaya aan ka rabnaa amnigeena qayb ka noqotaan waxaan kaloo rabaa anoo fursadan ka faa'iideysanahay taliyaashan iyo halkaana ka faa'iideysanahay waxaan rabnaa degmooyinkan ama degmadan Hodan waxa ku yaala xerya ciidan waa ogna xabadaha iyo dhibaatada iyo wax ka jiraan ogna waxaan rabnaa halkan inaan fursadan uga faa'iideysto shacabkan iyo dowladdii qaybeedii kala duwanayd ee jooga maamulka gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan uga faa'iideysano ciidanka socda ee xeryaha ka soo baxa qoryaha sita ee raacraacanta u socda ee dadka shacabka ku dhiba dariiqyada waxaan rabnaa iyadoo booliskii iyo niisa iyo maamulka gobolka Banaadir isla jooga waxaan rabnaa xeryaha ciidamada ay ku jiraan in ciidamadaas aysan soo marin hay-adaha amniga idinku filan ayagaa waajibkooda ka gurtay qorigiisa xeradiisa ha dhigto ciidan mooto saaran oo shishan u socdo ma aqbalayna ayagana ma aqbalayna ammaankaan rabnaa inaan ka shaqayno waxaan kaloo rabnaa kuwa seefaha wata iyo ciyaal weerada edabdarada ku jirta oo aad taqaanaan inaad ayagana nala wadaagtaan gacan biraan ku qabanaynaa ma ogelin burcad ma ogelin askari shaati doola wato dad booba shabaab ma ogelin dhammaan intaasoo dhan ma ogolin waxaan idinka ballan qaadinaa inaan la shaqeyno howlgalka xalay laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso magaalada Muqdisho kuwaasoo iskugu jira qaraxyo iyo dilal qorsheysan kadib markii looga soo adkaaday dagaalka lagula jiro kooxdan ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa waxay ku raad joogaan soo qabashada ninkii ka dambeeyay dilkii ka dhacay gudaha maxkamadda magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan. Ayadoo maalintii shalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle xaalad kacsanaan ay ku jirtay oo ku aadan dil ka dhacay maxkamadda horteeda kaasoo lagu dilay laba ruux oo shacaba oo eedaysanayaal kuna eedaysnaa in ay dileen
ويل يرو عفر جرا حانا دل كاسي قيستي أسكري كترسان كوا ديغان كا إذ مدى بوليس كي مغالدة جوهر أيهاتان وضوه والقل لغوصو قبان يو أسكري ياسي دل كا قيستي كاسو لشاقي إن أقولو ماليسان يو ديغانو كترسان ديغ مدى جوهر أي قبال كشبه لها دحاء سراكيل كترسان إذ مدى بوليس كي مغالدة جوهر أي شاقي إن هاتان إذ مدى بوليس كي مغالدة جوهر أي باريتان كوضان deegaanka ku dhow degmada Jowhar kaasoo ay ka baadi goobayaan askarigii dilka ka geystay maxkamadda degmada Jowhar gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Sheikh Maxamed Cali Magale ayaa faray laamaha amniga magaalada Jowhar in ay gacanta ku soo dhigaan ragii ka dambeeyay dilka loo geystay eedaysanayaashaasi loo horkeenay maxkamadda degmada Jowhar in laga tabtago nimankaas la soo qabto ciidamada amniga ina soo qabtaan nooc kasta oo yeen email kasta oo joogan dadkaas meeshii ku arkay in la qabto lana horkeena maxkamada maxkamada waxa uu qorsheysan in ay madaqaana un ciidamada la hayso leeyahay la soo qabto wax kale oo qorsheysan oo maxkamada qaadi karta ma jiro markii la soo qabto bay talaabo qaadi karta maxkamada si kasta ah taa mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa wiil ka hadlin dhacdadan ka dhacday magaalada Jowhar xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Jowhar amaankoodu ahaa mid aad u wanaagsanayn kaasoo inta badan dadka shacabka magaalada Jowhar ay arrinkaasi walaal xoogan ay ka muujiyeen Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar halka warkaasi duhur wadin kaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho markana wararka caalamka madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad ayaa ogolaaday in qaramada midoobe ay gargaar gaarsiiso qayb ka mid ah waqooyi galbeed ee dalkaasi Suuriya oo gacanta ku hayaan falaagada iyadoo la sii marinayo laba xuduud oo kale oo Turkiga laga soo galo waxaana tirada dhimashada dhulgariirka ay dhaaftay dalkaasi Suuriya 37,000 mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in 31,643 qof lagu dilay dalkaasi halka in ka badan 5,800 qofna ay u dhinteen amaba ku dhinteen dalkaasi Suuriya sida ay sheegeen qaramada midoobe iyo dawladda Suuriya ogolaanshaha madaxweyne Assad ayaa waxay ku soo adeysaa xilli cadaadis xoogan uu kala kulmay qaramada midoobe ugu dambeyntiina diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha ayaa waxa uu booqan doonaa Ruushka bishan sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha booqashadii ugu horeysay ee uu dalkaasi ku tagay sargaal Shiineysa oo doorkaasi ku jira tan iyo duulaankii Moscow ay ku qaaday Ukraine ayuu noqonaya diblomaasigan ku wajahan dalka Ruushka Wang Yi oo loo magacaabay la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee hoggaamiyaha Shiinaha Xi Jinping bishii hore ayaa booqan doona Ruushka inta lagu guda jiro safar caalami ah oo 8 maalmood ah oo bilaabanaya talaadada maanta ah kaasi oo sidoo kale ka mid noqon doona booqashooyinka Faransiiska, Talyaaniga, Hungary iyo ka qaybgalka hadalka ee shirka amniga Munich wiiga soo socda kaas oo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken laga yaabo in sidoo kale uu ka soo qaybgalo waxaana socdaalkan waa socdaalkan diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha uu iimaanaya xilli Shiinaha iyo Mareykanka xiisad xoogan uu u dhaxeeyo gudahaana dhagaystayaal warkii duhuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa inaga intaana badgeliyo.